Shaya di weli shar baga abla kapsana wa kutuga shiba wa kutuga ningwa ilba bis mahadai mahabis mai ani wa nola wa kepet bad shirkol ki ad yidikte bar shi adiga shiba manti tokada da ayal gare ay masuga wa kutuga ning dora amala imiligin wa kutuga ani ay togin ani ay togin tugma mal kali ku wajibtay sahwa iruntana ku wa kutuga وكتوبة شو أنا قف في خلا دقيقة لما عفيو ما لكن من أكو شيء أنا قعدتي ده سر ما كاو سر هاي أنا قال لا إسكش غير نفسه يا إسكش غير لما شد عن محاوا أنا قال ما إسكلا هذا أنا يا نفسه أرشيو وايل باين ده دلنا قال يا ده هاي وكتوبة شو اسمه ده كرخ أشيو الله أرجوته أنا أقول لك مسكين وكتوبة لو قارن جسي حتى كود كسبين تيسي فيري نحرست هي تقوم ده أني بوس دمبل ما يجي برنا يا تيد الله ده عكوش شيء يعني أني وحيلا شغل سكرة نحرس الله وأكلي هي سكان مذه ولي وعو ياي ايه ابو العقيق كلا يبدا ايش اقام وصعده اكو شيك انا اكبر يا بسكيل كسر ما ولي قا اتوك وصو نقا اكو داي مركاسا اكو قدا ام بسكيل لا اتوا يا مالي ايه مالا حالي ورن مالا صاد نغ لحظه عليك سلو لحظه نغ لحظه واك ماك ترتيب ترتيب اسو صار فيري عليك بسرعه يا ورتي هيا هيا نودي ترتيب يا كنت ترتيب سلام معايا ابي هي دشي marka sarabta inaan nabad kugu sii daayo Soomaal laga ma yaabo taas koor ayaa taladiga qaldantay inaan way shaqala dibiga ha ku qoostay aan ka dhigaal raba amaha macna adigina ka hormari waxa ay soo daa soo saxay ah
نكتي ساعتا ملو دو فكرو wararka iskuulku aad leedahay maxaa jira aadaniga kaaki yadoo marka ka gar saradan ka gar sidee wax u jiraanaysa waan aadana askari kaaki baab waan aad mar baab badnikas jiraan maxaa yarki maxaa ka wadaadi baro dhar kaaki oo wata ka sala buri marka karaniga maxaa suubiyay kaaki man siiba cunugan maxaa way yarki kan waardi way askari ma baati mas igili ani gabar ma qaysana batu sandaha baati ayu sheero noqona ani anigana xil dhimaan noqona anigana injineer aan noqona aniga dhaqtar ayaan noqona askari aan ahay sorry can give me this I'm sorry I'm sorry بلاش هدفك سهوش عروس ما انت قد عافي ما يوحو البوت شيكتو ايشارو ايشار بوين ده سوية اريد ما انت انا قوضو عد ايجا كهور استيكر تمالح اقوى قوضا هنا كان حاو ايدي عونقا فدرق اوري انا بوليس امو ايد بوليس ادي تايبو مالحان هاتا كادبا اما نولي ورواي دي ما براو سكتي اودي انيغا ايدنت واتنا وابوها ولكي سكتيرا ايا وحول بابا يقبانايا انيغا قفكي قعني قادنا وحادو قانيسان ولكي ينو كشغيني اني اسيغا وانس قرب سنين adi telefoonkuun badan moo dhaaftooda waraniya ka dagaayeen oo dhaafaday may nyak nyak ninka haytada miilo wa taa
dadka masaakiinta ayaan caawinaa agoonta iyo dadka xanuunsan oo isbitaalada ku jira isbitaalka weyn dad masaakiin oo ku dhibaataysan ayaan caawineynay markaan isbitaalka tagnay ayaan waxaan la kulannay nin ninkaas magaciisa waxaa la yidhahdaa munaa ninkaas xabsiga ayuu wax badan soo liqay wuxuuna raadinayay nin kaleeto laakiin si lama filaana ayaa waxaa ku dhacday in dadka isbitaalka ku jiray haye inaan ilzaami martina khabriga isbitaal laga furo soo bax waratay ku biran waraan soo iba khabriga laga furo ku dhoyo si qaldan ayuu dadka uga dhaqmay annaga waxaan samaynana waa garan weynay si kasta iskugu degnayna oo maba sheegi miyaad waa isku dayna booliskiina u sheegno haye soo baday soo socod haye abcalo bay idan idinka garab nasin isbitaalka way u dhammaanaysaa aab macaane aab waa sii baxday war yaa isbitaalka ala taga dadkaas hadda meesha laga nadiifiyay aldignnanisi soo tega soo tega aawe ninka iswaaloy aawe soo soco soo soco mudan kumar ciidamadiisa oo isbitaalka aan u dirna hawadooda la soo kiciyey aloba ay telefoon la soo dhacay halowkayinki dhiibaada maka fadooyoona shiwaa ka salaamiseet maayaada katarka gaangiistarka beledkan wiinga ismudayaada meelun annaba meehay marne magaagay hor ma dheegnayada magaagay horaa limbiya buu munaali ere anna ada iska dhaaf aada io booliis oo sheentana dhagaaga siinka tunaan walma oo galadaasaan geedya homo sekret ay kalmee la dhigeen ag warya adab oo adan lahaane aba kimbiye anna kisi adoo kale kalse anna sekretka maagaan dhudhugaska kalse anna kijeriyoy maayo absaitama maranto ada oy hee hadda ow ada maay halow maay ada oo absadi haye maxawey maxawey ma maqashaan shakartan shakartaas dadkaagay ku dhacaysaa yaasaan u garaaca ma taqaanaa shakti a u garaacaya waa wiilkay waa wooda keliya oo aan ku faano adinkana shakti ay ka shaqaynaya kalaamiya ayusufan miraayada ka dhacboyni utumiga kin dhammaase dhammaase ya ay eyga si walbuu khatar u yahay marnaba shabeelka ma gaarayo shabeelka duurka ku noolaa shakti ayaa ka khatarsan
بسون من فوت كوبي اللي كان بسون ما يعد بسدر ما يجي كان دتك غير مكي اسبتالك لكينا قارنا ويدنتان قارنا قربو ذا لقيا ايقو عاف ما تغب لكن اديو اسبتالك لكينا تلوم بلاي الباكين يو إذا كي أذي هالقوة كلا دي الهلي لها ونكو عنو حروا بلا نبضى هلي لها دوت كان لبلا بضي بلا رواكا لها يتريني كالا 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 هي وركي أدي بلا يوسو على غير ويهل نواتي معناها نو ما في عنده إيش يكبر أذي أدمال تهلا بلا سأحالا ورطانيك إن أسعان واسمايا بين ماها لكن ووقتا تنبيه قارنا نيكا قلا أها دوت كي توقع دانا وانكرا عطا سوقاو يا شربا إيش مدوب يا أشارة ما أنت كم هو بير لعك صديق الله، إلك صديق.
بريسكر وامانتا وكذا بريسكر هذا معي يا بريسكر جالنا نوكر بس كونسي أنا كريتان كلي ما دينه أرسك تبغي ترتيبه قبل سنة بس بس أنا فانا كذا رح ما هول بدنا نسوي يا تغني أنا حق إياه اللي تدار ربع عنه حق والله ترى كذا فكنا قدر كنا مساكين أنا ماليزينا ميا هاي كأنتي ذل جالس هنا قاعد كل الليفت كفير يا السوق نم اللي قوينا هنا سيدو حلونا ها ها واي واي أوكي ما خلاص أركينا إيه قابو واي سلامن تين سلامن سلامن أذن كبا سلامن هاي يورا ما حكى حكى على حيرو ما خجر يا ما سلام هاي يورا سنة أوجد سامو عليه ولا في عين بريس ما أجرى سن هاي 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 ورا شكتي مقدر ما يسمى بريس سكان نقطة ده وزير ما دنا بريس انتو سوتاني هاي وزيرة هلا تلا ده كان شيف معما هي سوما ملك سن سوري انت لاني ما انت هنقولي بكله ترب نقول ما بسلام هاي برتي مين كي قاعد قاعد محل على وزيرة تاي كي كحلوكا ماشان ماشان كوكو رواي هاي ويل انت قمنا هي كان الدكام أخوان لبي إلهابان kalaa maasina lidaa ma boogo ba bartay ma jiriga dhalisay ma kal waqti saasina ku dhashay wariyaa hooy shati aw wariyaa walaa ma shakti walaa maade haawni ki shati laa waakan haawni haasi diga saa isbitaal ma saa maad u sheega shati subax banaa yaa waa igan qeelnaa yaa aniga isbitaal ma saa maad u saaba saaxib ka ma heeno yaraanteena waa u dhamaata kan yaa أي سايبك ما سمعني آيه إيسي كالي إسوطيب إسوطيب أرضي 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 طولو كباح تبين ماندا تبين ورياه هوي أنا أسكريا لك مخصنا طوبر لسوقات متقانا ورياه أركاني مغان عني أي وضع ور بلد ور وحالي صوتري بلد كعنا نريفيو هوي إنت لك بمسين كرار ماش هوي موبايل على طفي تم بمقليسي أرني وكي جالا لحالي ما مقليسي أكونا كاتين أنت سيوكي جير أنك هاو دودان تكاكيها أكونا وقتا أنك إنا سيديد بماسا أكو إشتا أني حيني هاي هذيك الربشة مكا أقلها هاي النفر كذا تا هديك شك شك كيت تلاو شك يا لقى هذا موجود ما هو شيء ما هو شيء هاي أنت هذيك أنت سحب فيريو ستة أنت بوليس تان كده يا هذا كده راح موجي فاي باري كات كنت سب يوم يوري يا كفي غفلوه أنا كفي سوق شمع ماذا يجي قلت يلي الوالد توجا يكمل يكمل لا انا عسكري يا مكان كيوين نادو ابو محال مجمع السيوات كليا يا فير دغه احمد جليس هذا وكو سوياي اي والله انا قلي اسمي هيسن هي دب مال هداد هيسن وكيف كان اقول انا او او ايش شغل جمل يوك جمل عليه مرتو جمل اكو دغه جمل ور كان اقول لا انا سويلي هو كن شوك كيف لا وجرا كاك يان ناكو ورشي واش شان كو دا دغدا جو ور ناس دايم حتى العكس كان انا لا نشلي قصه او ابو اجدنت سبراخسو سي عمل موارد رمح شلون سيدنيا عسكريه تاع شرعيه الخانه حتى لو تتكيدنا لوش قاديسه هبل لازمكم ما قدر قا
قسم يا إلا لالوش كي خادي لا قاعد أشي قورتي أنا عروسي كفعنا على دمسولي يهو ما يمعنى الدماشي ذي أي نقطة وإذا بدرتي لا إذا شرعي كسفي على برطة نوعي لو كلا شرعي كحيا راي لو ما نبعنا سين نكتنا كده وخروح بضناها إن دو خروحها أنا يقول في عنطن كده كلمة ده معانا ولي بها ها أنا قاعد مجوكتي دو بابا وصودو إيش suu bal kamo dhalima ku dhigti lag maalmo aan shaqo la leeyahay kanaanu dumaystay sawirkeed tuu qofaano minka suureena khatar ma qofta khatar ma waa jirta socodka socodka in ma qurux badan leeyno dhalmo goon waan ku rajinaa ku dhex amal u dheer haay ma haarin ma taa لكن هذه كان مقرح بنا هاي ذي خفتم وإيش تام كنا هاي عادي كي حتى كشته من حتى كالي وسكوب عليه يا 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 حتى أنا ترى قصيرة أنا ما سكوب هاي هاي كي ما حق ولا شوي كبر نسيت أرتي فان ماما مكالة ماما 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 جوك سنو خفتم رت وياي خن عشان نسيت سكوب هاي ما حن كده اللي هم هوش يجي يشيك ولا دمك الله ماما هو قبص على كل حواي أفير أبو سيوا سوركا أركور فيروا كمدان خطرا كده قفته معانا كده مين فهم يكور إن سو فنسيا كان ما فهم مين فهمنا أولي حتى كو فنسينا مركا سو فنسيا أنا كسر سكو كي بلين أو تقول أوكي هاي الحق ينتقى نو أبو برفا حتى فهمي مركا يو كفا آه أنت فهمت عمرك كم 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 ربيع كم حواسي شلولت أيوة أنت فهمت نو سان عملها ترين كان عملها ترين كان سان إيه ترين سان أطرين أنا نو أنا فهمش يرد تقبلها يا فوق نعذة يب أبا يا سيكولتها قبرنا وقرح فرمتا متى وانا سو جيرت أدي كهالا مركل أدي أمان جيرت حتى أن قبرنا أمانة سامية إيش قبرنا ما قرح بكيري سيكا وقرح بنتا قبرنا بالفيري بلا يا أنا كما يقى قرح بنتا ها ها أي كل كورنا أبا أبا أسيب أبا بابا أبا قفتان كورنا سو ما قرح بنا يقف على نو بوليس كعب صلاة كورنا شعب كمشي بوليس كعب سلاين قبر دانا يكعب سلاين بيان لواي لكن جعيل اي افاراس انا يقداف اي اذن ما جعيل قاري بوتو قوضا ديس كداف نو انا اللي واي جعيل كنا بيش حدي وش يغني مرك انا جعيل جعيل اي وحاس جعيل فراك اخاذ بكل نوع انا قداف فورك هذا قبال او كالو راكال مرغاني منك وانا بلسان يوان نو دارنو يا يا ها لو واح صعونا يا مالا انا مالا عقبان سيسي قانا عبا اكو قرانتاي ميشان مالي سكرت حتى شريه هاد قذبتنا وانو هيرا قرنا همو عناك كعطي بيس ما ديبتي انا هاد اكو داوينينا عنشورتا لقا ماي بقى ارمايا ممكن انا سوى مسنة سيسي ارمايا ورنا قطر ارمايا ورو احما مقلا يا نيقا بيسا مقلا بيسا لوسينا همس باي مغني منك وسوى امسي واسوان تغرب لي ها وعديك ما تغرت سفي عن مدغرت ها انا سفي عن دغري لابو جيل ايوه لابو جيل انا ادوك كانوا قلنا عباسدان انا وقلا بقى قف كتا عطا لكن انا واحد بقوم اقيس ما حد عيما انها لتاقيس اروى اروى هادي ورا ذي حتى ولا الكيسو مديدة حتى تقاب ترى هاد لتمن ماشا سان كل دقية هاد انا كو حونيس ابنو قد نقول نوع عسوى كلاد نوانيسا اوكادي اوكادي ترتيبا ايدي ودين سويدك دمشي شو بذيك انا قول انه كل اشي ما قارتي ها والفيري قفت قلبي كحد ربا انا معكو سو اكتن ما ودي واسو ما شو شو قدما قفت مركو وغور سو عن ربا ان ان انتهى وغ دركنو كدبنا مركز لي يا تمركي كلن يشك شكي وحش نقطه قال كركا كركا شك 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 ورصو صو ادي كنت يودي ما ودي هاي يكون يا ويتنا ما انت ما انت فسن يا ولا شور مع ايشك ايشك لا ورايتين محيرتين ابي قبلتين المحادها
قال انك انت اي وتين المانتا موقتينو انيغا اسكري ان اي وري او قتل اي وري ودي خله انكون ابو وحا كويتيها قبرتان لو سوده مهم يا اوليغا ما عرفت اه نو الو باي دبرك joga oo askari aad ma gudaha galay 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 ana soo tuku ana soo fiiriha ka bax qalon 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 waay shuf shuf ah kale kale tuk ila waxa uu dhigo san tuk ma baad qabo fakad fakad ma soo fiiriha hay soo saara adni how baantay ana horta soo saara adiga ii sheeg hay maxaa waxa uu gudaha jirta ya bay naqtaada aad adiga shiba wuliga maqash shiba ha ka gista kuma galay ugu weyn maxaa raba waxa xaqta turun bas tumaano هيك بعدي واكلاي شطي
هواي كان انا واي ما حصلوا اللي كان شكل الله ما عرفتي هي قبرت على سلمان ارك جعيلة باللوكال جنيا كدعوه اي مينا قال انك تورير انت انا قال له انك تي وعمه كدح ما عرفتها قبرت يا حفيظ كيف يا حفيظ حفيظ قال له شارل شنتي سو شنتي قال له شنتي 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 الشرك عود بلا حق صارنا شنتي بحق وجهك وشنتي ديرت الفلكي ام شنتي ام فيرس ديرت انا ايوالي يا ورانا تورا الى هسه سوق بركي ورا شنتي اربع اه شنتي رتكيد وا هاي والله وا الله باي وا هاي يا ام شنتي ام ابو تليفون كو سبعيه الى وا ايجانس وا ايجمبلت لي سلم متا اه الله يكشفهم بقى اه ما ادور ان وحاوي قبل دا دين دي دمت اوغا ان وحاوي ما حكوا لعي ان رنتي اد اي اد اي قروح بدن اه دي قروح بدن تهي دي مانتي موتو الجالة دي ودت اركي سلامي وقشيك اه شك شك شنقرة مغلية شنقرة اه اركي سلامي وقشيك يا شنتي واي ما اطلب شنتي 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 اي لغة وريا كبرتا اونك واجع يا سيح وكسوتوني هنا إيجار كين وقواشتي كبرتا إيسي هو بلا شانتي أي ماتنو آه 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 ماشي ما في ريس انا قدام ولا فجاه ما هو قاعد يشون قاعد ما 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 قاعد نوع على من نقطه قاعد يصير يا اخي قاعد افهم انا واحد قاعد يشون هو قاعد افهم ادو هل مر قال انت في ريس تحسوت كنت في كيس باوس كا قال باوس في ريس انت سامع ها ليه بقى هو قاعد افهم يا عرفت انا يا الله قالوا باي هاي أتنت كاكنا أدو قفت عن صدون الإسبطور الشانتي ومعنا أولوك وأن الشبق لأن الوغة أروري هم قول كلوك أنا أدوك عجوة أدو مالت أن الأسكري بوطن إيو خراري محجرة سيوة سمع إيقاتك تليه أوكسلي لأن موطن مالت إيخلي وقتوغا أبو محل بسم دات كان أدوك صدون تين مركا أدين در الأسكري أكو أجر مركا ما أنفع عايو لا ها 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 اسكري لما يسطالته يا ابو اليبا شنتي وين كيغا هاي محي ما انت قلبي مقوبنا يا مي اديغا وما قلبي مقوبنا دبا كشلمه تي شانتي ايه هذا لصوت دونت اسم المخلص ما وركي بعدين وعلى غرار ما اوك درك بوليسك ما لغو نعواب فهم وايب اني واكيابا انكو ده ساحيبي واب الغرار ولا يقو قفت حد ايو تك ده شمق ايجي لستم اه كودا واك قمرسا قرقنا قوو وكتا در بوليس مردو هاما سيني قاله الدفرة وريا ها كيس كاس جوكس ان القدود فير شانتي ها ترافيك جاكو تلي يبير وحاو مخلي اللي قصاد دونتي يا هلو قصاد دونتي وانا قاروري دتو موغا واي دتو موغا يا راي دت كان يا هاو شيغ مقوي اللي قاروري دتو موغا لقوغو نعي يا تلي تاس انكو شيغ عن مقوم شيغو يا تدري انكو شيغ وركا وي ها من ما قدر سدي يراد ما قرن نار صار باي صاحبك يكنه وبعده واغرانا ميا تدك درس كان هو عمله يبيع لا تعرف كذا ما حق ما نشك انت ما هذاك قوين صاحبك انت اي
maayo. kan maglaay maxuu ah isebal ma aqan waxaan u maleynaa kuwa shir galay oo buurta ka dhacay abaha ayaana dad dile shilay galeenad leeda sheekadaad waa ku fahmay baawurka dhaqaaji okay okay abba ma la soo ma hadii ku yartay sheek waxaan ku yeer ma taqaana silly tumay ku la dysentery ay tumayna ya waa tasbiir ya waa tasbiir tumya ah jidante ora isacma ora dhal kale kan lasam hatti aan ku dhoofo aan kala ifi ila dabti jabu jabu sare aan ma la soo wadini kan lasam kan kafo kafo isacma kan maxaa ciyaarta ciyaar cusubni oo lasjijiida idee idee ku dee maayo miya okay kookalkeen maqsi keen laysin wow gabar waa ka badmaysa markaa ayaa anig kareeb kama dhiilaya laakiin haddii aniga dhiiliga baahda waa ninki karaan ku dhahay iskaa maraba horos koreya wasaqo allo ay biro wayna babaxaji abuu sanaa sanaa wa hafta qabanana sanaa jilcaya maxaa shakada abuu babaxaji abuu ma yasacmal waba ubago ya baka mawali ya isi ya wasaq jojji isi wala jojji jojji ya wa ku tesi qofta dabaliyo shala gurigaana timid maxaa soo xaratay markaa kama helino amarka imaaneysani haa markaas kadib aan ka helay sababtaa ma taqaanaa war adiga wasaqeyo hee sugay sababtaasaan kuu sheegaa markii ugu horreysaan ku arkay adiga weliba dhar la'aanah ya markaasa de qanacsaan ku dhahay ya iyo ma aragtay ma aragtay iyo dhar la'aanteeda dib badan adduunka mabla kala xisho ayabe magaalada dhexdeedna la isku dhahay haddii rawa ku jeclaa isdhahaa meeshaan yaaba ka jira wallahi ma go arin nagood meeshale ka hadaa joog joog adiga iga dhaaf kaftankaya gacma gacma iga dhaaf macnahayga waxaan ula jeeday markii aad saariga wadatay saaxiibkiisa aad baad u qurux badnayd markaasaan ka helan ka wadaa sabab sabab la'aan macnaha saariga ku qurux badan tahay ahay aadina ma ku tiid booliska aan cabtaa meel markaa waa necba booliska ana aqaan shaqadaada booliska aan cabtaa hay askari maanta maxaa soo doontay meeshaan waaba imaadee maya aboowe shiiba ayaa la xiraa askari cusub ayaa saldhigga loo soo bedelay ya maxaad dhahday shiiba la xiraa haa oo kan ma xiraa shiiba laftigiis weli
oo maxaa isku malaysa ninka hadda waxa tiini tusaa wariyaa gal gal waa furaari ninka warkaalay adiga anig aqoon miilidnayahay si fiicanan kuu ka saa adiga saadaan aqoon ii lahayn aniga aniga aqoontaadu ma baanin balse mid ayaan kuu sheegayaa mandarka tag cunto ayaa taalla oo masaakiinta loogu talagalay haddii aad kulushahana anaa ku qaboojinaya mudane kan ciidamayna qaskan wacnaa hadda waca maya minaad u wacataan cid wax iga qaaday maya maya kan oo kale ciidan loogu ximaayo kalsoonidii oo halkan ku mudane kama dhaafayno intaa gudulaynaa minaad nin rag isku sheegaysa ciidanka inta ka soo tagtid ani adi meel cidlana gey markaasaan runta la arkaa sugbar inaan ku raacso ma doonays lakan lakan dunida meeshaa rabtid ayaan ku raacayaa soo socahe laakiin aabe aabe xaggay u raacaysaa shakti aaba boolisa ayaa watay mana qaan meela meela u kaxisteen ya maxaad kumadaysan i sheeg aha aan maxkamadan joogaa maxaa tirine aabe maya mala keeni maxkamad maya jeelka lama keeni ilaa hadda ma hayno kan aabe xagu keeni kan moogin ilaa hadda mesha maxkamad muusan keenin jeelkana muusan keenin doofaarkan doofaar ku dhunay hakii uu geeya abey bal iisaga intuu geeya hooy waa la keenay iga soo deg maxaad samayn si walba ofiska la weyn yahay sharciga kama weyna middaada kale shan daqiiqa gudihiis aan inyaa ku qabtaan waxaan ku geyn karaa xabsiga cumrigaada inta ka dhimana baasta iyo briis ma arkay sida soorad ka dhuuqayo xabsiga dhexdiisa middaad kale anigu waaba necbahda tuugga inta sharciga khayaana haddana shicibka weji macaan tusa aniga booliis haddaan ahay sida tuugadoo kale waa u fikiri karaa laakiin tuug sida booliisoo kale uma fikiri karo aniga dhimasho kama cabsado minaad ay jucisaan iyaar kalaa soo baxaya oo anoo kale oo idin burbursahayo ee ani waxaa idin dhihi lahaa sharciga yaa lagu xadgudbin aniga hadda jahanisaan ku siiyey buggaan kuu baahdo jeebadi waa tanaa adigaan kugu wareejaa waa kaala soo xiriiraa adla isxiraysid markaas haddaa iswaanin weysidna meydkaaga mahanan waraa ase ciddaada intainta kuga imaadaana kugu qorbaro waranaya iska jir ay ku gaarinaa karoon ha isku dhimanin ishek yaa tahay adiga xasa iga rabtaa ood u baahan tahay ishek balaaya weji xune h
gacantana laga dhaawac maahe ninkaas waxay ahayd inay asaga la silciyo loo silcinaa loo dilayaa ninku asagana ma dilin annagana ma dilayn laakiin aniga waan baqay waan baqay oo u yahan jabay hadalka uu yidhi wuu cabsi geliyey maxaa yeelay wuxuu yidhi ninkaasi aniga haddaad i dishaan mid aniga iga daran oo iga sharci adag ayaa soo baxaya marka sidaa darteed hadalkaas xoogaa aniga waan ka cabsaday marka waa inaan qorshe degnaa booskiisa waa inaan qof weelnaa waana daruuri qofkaas sida ugu dhaqsiya badan waa inaan qorshahaasi waa fudud yah asiga ayaa baray haddii booliisku ay helayaan qaabka tuugada ay u ugaarsata annaga oo tuugaa maxaa noo diiday sidii booliiska oo kale in aan u ugaarsanno oo aan khayaano samayno dhexdeena waa inaan nin booliis aan kasa yaa qofkan ku kalsoonoo la helaya waa la helaya si wanaagsanaa loo helaya yaa waa ihe cid kale maaha waa wiilkayga wiilka dhiiggayga ah oo dhacaankayga ayaan booliis ka dhigayaa cid kale maaha shakti ayaan ka dhigayaa yaa maxaad uga naxday meeshaan askari askari ku dhammaa la yidhaqiyay shakti waxaa waaye askariyaas jeclaya usna askariya laga dhigay unaka dhan askariya naqinaa ilma askarina waa dhaliynaa minaka dhan wada askariyaas naqaa dho aad askariya tayaataba tilmaantay makasooda iska maxaadmaadiga ii yaranaa aha hay ma timiada maad noqonaysaa ka warranay maxno noqonaysid okay kaalay anaa ku fahamsiinaa soo baxda waa noqnaa noqnaa hay walaalkii ku hoos baxdaya aabe aan noqdo maxu mahe laakiin waxaan noqonaya maada sheegin maxay tahay waxaad noqonaya boolis ya aabe kaala horta sen boolisa anigii boolis maya ma noqon karo boolis aniga iga dhaaf aabe shaqadeeda kale ka badan boolis ma rabaane waad noqonaysaa waa amr ma noqonayaan ku dhahay waad noqonaysaa amarkaygana amar kale ma saari kartid waad noqonay boolis annaga danta anigu wiilkeeda maayo aabo ma noqonayo boolis aan ku dhahay beenay dharkan waa iska bedelaa hadda beenan ay ha annaga dantayna ayaa ku jirtiin ma rabo boolis no waad noqonaysaa ma noqonayama noqonayan ku dhahaydharkii kaakian kusoo naqsa adib ifistora booliisa laga dhigo imso taha kadib dharkii caadigan gashaa baawixiilowle maal sheega
madax xanuun ay galiyeen ku intay waraaytay intay waraaydi ku raa atali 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 dhana ha bibi wax qor wax qor wax leh riyah boo ma waay kuwan bilaad isbilinkee ma anay wax iga dhicinayaan noo ciyaal raab waa dhaaf ciyaal raab ma meeshan xisa qaad iyo saciidna laga dhigoya kuwan qoodi digan jeela waay wariyaad istaag tay bana ku bax wariya ya kan xisa rasiya qoodiya saxda marsada intee ka bilaaba xaq ana ugu dhedheelaan miya boolis naga kulaa alamitay alaali tibugan anna soo alamitayno haddana ayakana ku dheelaa ka war baba alamita oo macnaa beena aan soo alamitayno boolis nimana raalli ma kiya anaga waa dheeshaana waa dheelno waad noqotay ka waran mate ha waad noqotay aniga aba maantaadan imaana ka hore warbixintaadana soo gaartay macnaha ma noqon doon ha waa noqota boolis ya kura weliba tababarka wuu kuu soo dhamaaday hadda boolis hadda nin boolis aa tahay u seega yaaqe u seega u seega boolis mushaakil badana wiilkayga inaad boolis noqoto kuma faraxsanad miya hooyo haddii aabo go-aankiisa ay bataa inaan boolis noqdo waan ogolah aniga hadalkiisa laakiin wiilkayga yaraantaadi dharka kaagiga waa nacbanaan jirtay doonta ma hooya balse fiira abay indhigiisa maanta farxadda ka muuqataa ma raba aniga maalinta booliska kaxisanayeen murugada ka muuqato oo kale inay ka muuqato maanta marka waan ogolah wax walba isaga dhaho anigii boolis miya boolisni boya hooy kaakaagu qasbin aniga boolis inaa noqday go-aankeed waana noqday sewa kaakiga qasab maaha marka nagada alxaasil habsi aniga muhiimadda waxay ihayd inaad boolis noqoto nuur oo kale isku soo dhisan ku dhahay caadi ma aha waa kan xiran yahay nuur iga dheh nuur iga dheh ani mid maaha waa noolaha iga dhaafiya midka firaal sarsocdaya laakiin ababaay gabadhan quruxda badan hadday gacanteeda igu xirayso diyaar baan ahay marka fioraha waan ogolaha wariyaa dable dable tli ken fiora gabadhan gacanta ka saar gabadha maan u dhiibaa gabadha u dhiiba igeli gacalka igeli igeli geli geli aabaa geli ha dib u jeestaan
வெங்கலக்கு நீ போல மின்னும் மந்திரமே நீ
shiibay waxaan ka socdaa durga iskuul walaal abo wa meesha tan hala burburiyo meesha soo kala shiiba taa samayn hadda doonta lacag aan ku siineyna wargams yor leey kala ahmeesh meesha sala firaaqay boolis na horo ka hasta baskilga kulu ku fin ha baska caadi la soo tay ku fin waxaan rabaa cunugaan in la shiinay dhasho
سمينسا شكتي شفتي صورها ما واحد ليست ورقه ما ديليش شدهم امش قال شتاي ما انت مع عسكري بقى ايه ما هذه مسؤولك ما فهم الله هذول بسنة ما انت صدق شكوري تدوى حجر عن ايش هذي ليش هذي قحرتي ايسو دي بالعضي بعد واحد دون تسمعي وليش اسكنو سوتينا يعني ما حد كوتا هذي واحد دون تسمعي وقوان انا انكاري هذا الكاسب ممتع دي هوا كوبا ممتع اديكو كوما دانيناي شعبك ايانا دانينيا انا قلس كوما دانيناي اديكو مركات بسيدان ادي سوري ستاكتي ايا شكي قلي سيديو حجرا حالتو سيديو هاد حاس بتالي شك بس ابي شغدان فوشهم ايادك عانت كورو ترتين كتنا شوشي ايا كا قبانا وصال الشغدان مركات قبني دي ويكولا صح شلو ويلا صح سنت برسمانتا وحنو قاديني غلطاي qadan waxaan ka gabanaa shaqadan inaan ka tirsan suushid oo saxo kuma saakiinta aan u dhalan aan yaadi gaba annaga boolis waxaan kaaga diganay in aad dalteen in aad qabatmaan inaan naga shalay dalteen hadii aan u tagna maanta waxaan u taaganahay dalta shacabka oo shaqadaad ku nooleedo cuntadaada waan ku noolaan jiraa aniga balse maanta kuma nooli war adiga maxaad ku hadlaysaa wariyaha oo dhegayso aniga wiilkeeda oo kale ha ilaalin nin askari ah ayaa ku hor taagan sharciga ilaali marka ma adiga wax ii sheegay aniga wax layma sheego mana dhegaysto aniga dadka wax u sheegay marka ha qaldamina ku wili adiga ma qaldantaa labada wadi dhegaysanaysa ku qasban tahay wariyaha shiba ma saw laadle oo jooja adiga wili yaa bis la wada hadlaa ka dheera meesha bay xaq jugleena saasa waxa uu fur badan fur inaan bedelo oo soo mid dooni jirin sida aniga oo kale inaad noqoto maxaa dhaca horay uu u balse hadda maya maray shakti yaa xaq ku jira bayna sasa laadash aan u sadiga ما هذا تعيشك؟ بس بتعرف كتورة ما تكتب شعبك مساكين تا ميدت كده سلوك على خدا يا لواي وما تكسر روحي بس إلا يا دوا كل تاج شفاء ما بعرف دوني سنة عدو كريت وريا إذا بسجل إذا بالله يكفي
adigu oo sideed jir ayaad kaakigaa nacbeed wixii kaaki watana dhagac ayaad ku dhifan jirtay dhiiggooda ayaad daadi jirtay anaan wixii hore iskay lugo kaakigan waxaan u nahay aniga aabbahay dartiisa balse maanta adigina kuga badbaadi ayaan wataa mana kaa ogolaan doono waxyaaba fulxun inaad ku kacdo adiga magaaladan sifa ayaa ka atooraa cid kalena ma doona maya maya aah booliska ayaa ka atooraa waad qaldantaasi ahaanba magaaladan booliska ayaa kaa baka ah may hadda ani waxaan doonayay hal dembi oo keliya inaan galo balse waa sii lama jabaaraya kama ogolaanaya oo yaa iga celinaya sheeg aniga haddaad iga celin karto waad gelaya kama cabsanaya ugu haddowna sifa oo jiri lahayn shakti ma jiri lahayn xisaabta ku dar shakti cid sawir istaagi karto inaysan jirin ugu halkan waxaan idin kugu yeeray shir shirkaasoo shirka hore ka duwan waxaan rabaa magaaladaana idil 24 gudahooda tugudoo idil inaan ku soo wada qabanno qorshahan wuxuu bilaabanayaa subaxdii magaciisana waxaa la yidhahdaa nadiifinta dalka qorshihii horena waa ka duwan yahay waan ogahay qof walba bini aadan ah inuu sidoo rabo u fikiri karo balse aniga horay umaanan ogeyn dharka ciidannimo inuu sharaf iyo qiimo iyo karaamo intaba leeyahay laakiin maanta waan ogaadaa aniga dharka ninka xirtana inuu sharaf iyo karaamo leeyahay balse waxaa igu badan ah dalkayga hooyo inaan ka nadiifiyo burcadda soo tababaray aniga waxaana lagu soo tababaray inaanan baysqanno cadowga marka wartaada yimaadaa saad u qaban lahayd iyo weliba qaabkaad ula dhaqmaheed intaba waanaan soo sii tababarkeeda haddii uu hore kaaga yimaado waxaa loo baahan sida duufaantoo kale inaad u qabato cabsi iyo jiljilaac intaba waanaa iska dheeraysaa sida duufaantoo kale u qabtaa askari walbo ka tirsan ciidamada booliiska waxaa loo baahan yahay inta nafa ku jirta inuusan cabsanin oo dalkiisa iyo dadkiisa daafaco mala socotii maalmihii ugu dambeeyey magaalada waxaa ka dhacay waxaa ka dhacay qarax qaraxaasoo dhimasho iyo dhaawacintaba sababay in ka badan 70 ay ku dhintay in ka badan 80 ay ku dhinteen marka yaa ka dambeeyey ma taqaaniin aniga aabbahay dheecaankiisa korkeygaa ku jiro laakiin waxaa igu balama aniga sharciga inaan kula dagaalamo intay nafa igu jirto kamana yeelayo waxyaabaha qaar oo wado dadka magaalada sharci darada ku haya waa inaan ka hor tagna annaga taliye haltuugan dil soo xiro isla booliska ayaa sii daynaya see uga hor tegi karnaa marka noo sheeg war absamaan xumida war haddii uu askari soo xiri jiray waa askari dayn jiray ama wasiir hadduu soo dayn jiray intaba kama yeelaayo oo keli dubnaano subaxina aan baxno shaqadan aan galno sotiyano ma diintaas waata naqshadan ku dagaalami lahayn waa maqasheenno awdowli waa aytan adiga gobolkaana qaabilsan tahay aw yaco yes adigana gobolkaana qaabilsan tahay dinari yes gobolkaana qaabilsan tahay gaadkay jejimo isaalax yes adiga gobolkaana ku qoranta aw shanti adigana gobolkaana ku qoranta
shiba ayaa dhalay shibane wiilkiisa wuxuu askari ugu dhigay inuu annaga loo daneeyo ina annaga wax rabno oo inoo sameeyo waa nin sharciga ku gambanayo ee waxaan ku leeyay ninka siduu dhaqsaa badan shaqada ka saar haddii kale adigay ku dhammaanaysa waa ay garataa umaleena maxaa smaysiga geeskeen waa imid shit shit baaruudda ha waa kanada ayee aloo soo dabaal dhago geeskeen aayimide waa noo dabaal dhagaayi geeskeen aayimide abooday geesnimo waa xamaysiya khatara naqata qurx loo taasoo qurx badnaadiya sidii hore mid waa lagu heesaad marka hore aabba la hadala horta adi way u fiicanta haddii lagaa soo buriyey hooyo aniga kugu ciyaaraya miskii loobaysa hooyo shaqadaasiit aniga hooyo aan kugu dhiilahay shaqada laygama soo burino hadda waxaa laga dhigay gaashaano sare hooyo marka haddaaba shaqada laysii laba jibaaraba aniga ay jaal usir hanjabaada la tagin ma adigoo sharciga weliba ku qaraabanaya taliya dhegayso aniga gacantan xilligan kugu dhufanaya maanan ahayn askari daacada ee waxaan ahaa nin burcada marka iga aarso shaqadan iga buri hadda aniga maba u baahnibano shakti dhegayso salay burcad ayaad ahayd burcadnimadaadana daacad ayaad u ahayd taas macnaheeda awood ayaad lahayd laakiin maanta nin booliis ayaa tahay nin awood lena waa tahay maxaad diidaya sale maadaaba aad nin burcad oo awood la aad ahayd oo dista awooddi sale aad lahayd in dhanka booliiska aad ku wareejisid oo awooddaada aad sii laba jibaartid oo dalkaaga iyo damiirkaaga iyo dadnimadaada aad u shaqaysid haddaba annaga burcadda garab ma siino ee wax qofkina qofka dalka daacad u ah oo burcadda ka sifaynaya musuqa diidayay laga bilaabo saacaddaanna waan ku dallacsiinayaa mawgal wacan ninkaan usoo tuug ahaay askari haddana kisto hoos le joog kor haddii la geeya ulka maxaa noo heraawaxaa iga yeeri maxaa kaaga jir anaa leh oo wasiri dhigayso wanka kaa imaaneen bannaanka kaa imaaneen aniga waqti hore ma aanan haysan awood aniga aan dadka kula dagaalamo balse maanta sidaan doona ayaan ka samaysanayaa waxaan idii sheegaynaa arday weliba ardaydiina usoo tababaratay dhulkooda ayaan si qaas ula hadlaynaa waxaan rabaa inaad wadankiina ugu dagaalantaan sida shakti oo kale shakti waa nin markiisii hore ahaa maxaawaaye dhulka gacantaa dhaabac naga gaartay maya adaa gacanta dhaabac kaa gaartana abaalmarna ma lagu siinin markiisa hore nin xun ahaa laakiin markiisa dambe dalkiisa iyo dadkiisa ayuu difaacay isagaa siinaynaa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 
bakan wax yar hadda tusi aku ugu cibri qaataan een xogaa ardayaan suu qofka markuu gadaal ka jir maarka gadaal markii ka jir maxaa ka wada macnaa dawada maskumada
qofka midida markuu kuu soo qaato soo difaaci lahaydan kaa rabaa tusaale kaana xoogaa tusaale fiiri midi qabso midi ahaan tusaale mintiya waa kan yo mujitaa gacma soo dhiga saale baan la midida sanka maal iska jibin hadan sawa xasnimada maxaa wayne action kala jira markaa maxaa hadan maxaa bay awshe waxaan rabaa cadowga inaad ku garaado iyaa naag ma u soo dhiirisa garuna maka yeelna ku dhacna waakana difaac wa difaac aan ku soo qaaday koofidi mootada waakana ni mooto wado yacmal fiin okay kal markii ka adeey socod abanti kale inta ku dhufo dhaw dhawaan ku dhac inta dhaw kale subaxaba ma cab soo saal kale no inta ku dhufo iska qaba mel fiican ka sisan ku dhacay taliye balanta kor la eeday khaska mal iska jibiya tan sabax xasnima mal ha le rabaa in maxa jira ciidana data kor iyo sport gaay kiina ku dhig asirka meeshan ma ogeyga mid kale oo waxa jira in aan u baahan saddex gabdhood ma fahanteen ay gabar kaalal kan ma iya waxaan ka rabaa isgaad gaadka cusub miyey oo lamada kun iyo tamin lamada meeshan macnaha waxaan ka wadaa meeshan kuu muuqato waxaan rabaa inaad dhibcaad uga baxdo macnaha adigoo weliba silikaas taabanaynin kadibna jirkaada kulley jirkiigaa meel biyi maad ka dhigi hoose haddana baddaa igaama sheekada kumada gacmaha gacmaha iyo lugaha jirbaad ku socoe macnaha jirkeena xoogaa waa kala bixine okay waa kii ugu dambeeyey gal marka gal usubci gabadha sacabkasacabkasacabkorosku qaata dowla waa socotaa ku dhowdaya sadowlatiintiin socahala bu ogtahay waa ka baxsataan ku dhahay suwacan welibawaa fiican qabate nawada
walaal shakti masiibo ayuu nagu noqday hantideenoo dhanna asaga ayaa hortaagan shalay asaga ayaana difaacayay haddana waxaynoo dhan asaga baabi'inaya baabuurteenna ilaa haddirtana ma shaqaynayaan warshadeenni baabuurta waxraysanayaanna wuu qufulay dhulkii kaawada aan waxa dhan aan kala bixi jirnay iyo katarabiladeennidaba ilaa hadda ma shaqaynayaan xanimad ayuu saaray sida loo dallacsiiyey ilaa haddirtadan annaga ayuu caqabad nagu hayaa runtii shakti waa inaas qabanaa mudane adiga intaa ayaa iska fadhidaa ninkaasna qas badan ayuu nagu wadaa ee ninkaan naga qabo saan dan ma noogu jirto hantideennagu baabiinooya ninkaan adiga waxba dhiigkaas ku karin waajibkeena aan gudan horta yarkii shatii xaaladi ogiima ahoaniga minika ka imaade minika munaasib weynaa ka jira xaflad weyn oo adduunka weligiiska dheenaa dhaceeya ma ogteed maadi maxaa jira lagu sheegayha walaashaa lasoo doontii frantgelis waaye arooska walaashay mana loo sheegin mana la gaadanaa soo hadal wiilkayga ooy guriga farxad ayaa ka jirta raashina wuu yaalaa marka aniga waxba leema sheegin qof keliya wax ii sheegi jiray hooyo waa adiga sidee wax u jiraana waa ii sheeg farxaddan maxay tahay waaye haddaad ilaahadan telefoonka ma iska dhigaa ii sheeg hooyo macan waa walaashiisa walaashiisa arooskeedana inuu dad kale ka maqlo wuu ka danqanayaa marka ninkeyga maad u sheegay maxaad ii sheegay naxariis maad aniga farahaysaa aniga sidaan dadka u dili ka daran aan ugu naxariistaa middeeda kale shakti waa wiilkayga waan ogahay laakiin aniga nin booliisa gabadhayda arooskeeda uma sheeganayo shaktigii aan aqiinay oo wiilkayga asigoo ah ha ii yimaado waan u sheegayaa arooskuu ka qayb galaa idhegayso may hal mar ayaan hadlay go'aankaygana kama noqonayo markii loo wacda leh ma aadaa yaa u wacdi lah hadda walay waca anigaa hoomintaas weliba war isa raacsan codku wacaysa ma lahe shaqadaa iska wadaan ku dheelaan qofku u baahan ma lahe war aniga walaashii waa ka hodaa inay arooskeeda ay wacayso ya gabadheeda maa ila hadashid hooyo walaalka aad ayuu kaaga welwelsan yahay aabbaha inuu u sheegane wuu u diida asiga arooskaaga aad ayuu kurbi ugu hayaa marka gabadheeda maad u sheegta taleefonka maad ka wacdid gabadheeda go'aankeedii aniga ayaa gaaray cid kale kama hadli karto warkayga fahma heer diif i dandar waa iska soo galaayaleugal idinka xaggu socdo hay socda dhinacaas u baxa suu hay geeska le hay dhaqso kaaleadi inta malihid meesha madaxdaa leh adi masiiq maskiinkaa tahay xagga tag soo xagga tag bax bacaawyaw socoyaaaqoyaasmasindhowyashakti naftigiisa ceebka weyn maa jirta saanaha shakti ma naceebayay inta ka kac munaasibkaa maayn adi gabarta walaalkeedaa tahay
كعدي قضاء قلي سيبا أدي كرسي دامي لغو فنيسي بأدي قبدا ولا كذا تاي هل ايه بين ورم المقلعي كان باي ما سو ديشي كع كع صباح قضاء قضاء سو قلب وكتوغا هل ايه بين هبرتي هبرتي كعلى ايه ما يرى فيري شك دي ميلاس فدي مساكين تدحظه سكجرا مناسب كيس ما ميشاس وما كالي ده وكتوغا kale da wakutuga uma ay mano yara manta ay ma yara manta min kan wada ay boy manta fa ashras da legi shakti shakti sa amal shakti yo way hadal ani gola sheru skir tari khulbo ayan usamareya idiga alin kartana ma jirto ama soo igar istay karta aso dhamaan soo dhamaan walaalka ka weena maanta imaade gabadhii ina la tusway wili bin la sutay way gobol kalaaski imaade bogta soo dhaafa soo dhaafa hey waa kuwan arraski mujtido hey ku taa isku taa iso لكن ندعي هذا لا تك بقى ما حدا ولا قد حسكي وكلي يرد وري ايغا امس امس مال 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 ما انت اني هو جانس كيغا اوغا كفدان ابيلو ما انت ما انت قاعد تغسل لهاي وري تقسو ايرال جري تقسو مثلا هل كما كورال جليا وحبايك ما مسيان تبي قبسو Fariso laakiin familkaygu dhana jooga mudane iyo aweena sasebe familka dhana ay arkay sasebe familka family ala hane fariso fariso jirtay qabso way tuade to kali sustak martan bitin digadiga gashay hada digaga gashay waa ku dilaya familkaagan waa ku weynayaan هذه النجاسة يا تاي أنا فرصة ما خسنا يا سوقي مكرنا يا سعدي فرصة وفرصة آباء وعد قصلا أديك قرقة لغو مكير ناكي لخبئي ناتكي لخطيت إنان آباء لك عد قصلا يا لغو سعر رو سعدي أولي كبير أو كواس مرو بلوك هذي ولا خوة تليفونك مقبلاي وعبار اروح اسانسا حتى وعبار هيرا لقليو مو حيا بي شيبس يا يا تليو بابورا يميدد داي بابورا امادة اه ها دقي نمسار نيتاي او يا امادة مرك وريا يا وعدا ديك يشك استك يا وعدي شك اباها دي وعا كو دهاني سو ما دين اباها اي وع حدما اباها ايا يمد ما فهمت وقف يا مال ديري قرع لفاك جبيا ناقف كان هي يشك ياكل او نقلها وقفك كلي ايلنتيد اي ديبيسو اولال ايرال نق اني غلط ايان كا غلاي حتى مساسه تي تا اباض وع حتى راه ايرال كلي حتى كرتي ديريدا كدعس
aniga u gacan qaado alaatun isbitaalka la geeyna laakiin sheegta walaashis ninkii u gacan qaado arada ayaan ka wasbarnay kibi aan ka elina walaashay ka timid waxay la qiimo tahay adiga nafsataada marta walaashay haddii aad ku xaqgudubto nafsataada ka salo orjiifaad balfiiri meeqa jeer ayaan idin iri howlaan foosh xun ay gacanta kula jirtaan faraha kale baxa balfiiri hadda ciqaabtaas oo iliyaa maray gabadha walaashay ayaa martay fiiri hataasahay aniga walaashay ilinteed uma dulqaadan karo si ahaanba gabadhan aniga ayaa dhalay adiga walaashaa ma wax kaa quseey male waxay rabto ayaa lagu samaynaya maxaa kaaga jira adig yaa taase maxaa kugu dhacay walaalkeeukeeda ba sheegi soo gadhay mudan waa ku baryaa khaladkaa mar kale ma galaya cabsi waa ku baryaa mudan jaalwasiir dadka masaakiinta dhulkooda laga xoogaa soo sharci dara soo maahan misena guryahooda inta laga soo saara hadanamudane waa saxaalad dadka masaakiinta guryahooda in laga soo saara haddana ay baahi qaarkood u dhintaan taas sharci maaha idinka wasiirarantiina waa qalad laakiin saas ay tahay annaga dadaal ayaan wadnaa annaga ayaan ka hortegayna taas mideeda kale shicibka xun balan qaadaya kuwa isbitaalada ku dhibaataysan in aan daaweyno siino kuwa baahidahay aan raashin ka dhoojina waa balan aan idinka qaadnay fadlan deganaanta hala badiyo annagana waxa waajib nagu ah inaan sameyno inaan shicibka wax u qabanno waan u qabanay okay marka kheyra idin rajaynaya nabadi aan walaal waa noo imaadeen dad dhulka naga iibsan lahay 500 billion noo ogolyihiin waana kuwana lacagtaan ka qaadan mudane wan macalin digsigiis waa ka faa'idayso okay sida ugu dhaqsiya badanaan loogu qabanayawarshadti iska daay faamilkiisoo dhan hadday yimaadaan shaqadan ma hor istaagi karaan waa kuu sheegaya dhulkaa la firaaqay waxaan jooga goobta dagaalka ka dhacay ani maanta information waxaa hele shaqadan in aabbahaada inaa loo qabanoyo dadkan aabbahaadaasoo adeegsadayaan dhahay mago waan ogahay midaas yaa balse iska dhaaf adiga iska dhaaf ah wax ma ka qab iski ilo hoosan yaqaan iski ilo bay tiri iskiilosiiloya iyo abo saana ma jirtaa war ka soo daahay ohoy shabti aboogaa wax asreebti ma laha ku dhaa dhulkii abasiibada ahaa dadkii dhan waa ka burburiyey wilibba waa la gubayaa ku dhaa waa kaxeen dadkii dembigu kale ciqaabtiisa ayuu marayaa oo keliya
maya ninkeyga u bixin banaanka madane ya banaanka bal la isxiin yahay wada koofi buluug waayay oo maaniga rabaa ninay xiraan ani ma xiraan oo maaniga hadda banaanka isxiin kalaad أنا أبي نقول قلت فر على الباب محاجرة محاجرة أنا يا هلك ما ودي يا خيال يا رجع يا رجع معك ورجع رجع ترى يا صاد والكل إنه يسعر يسب ده صبضن وش بتمكت الشعب كنا كل راسين وانا كودعي أنت صار عاد أيام مساكين كتير تود وبحسي أي شيء قد وجدت إن هذا الكلام حق له ذا الشعب ما أكل هذا وكلهم وكسوت عيني ياك yarkay waan ku duceeyay qeyr Allah ku siiyo ahay ducada hal wada aniga waa ku duceeyay wiilkay adiga wax yar nooshay bal haday wax karna may wax yar wax yar wax suba bodan kaali la hal hal albaabkii yar albaabkii warkaan sheekadan waa maxay meeshan ka dhacays madane 500 bilyan adiga moog deeqno masakiintan ha ala u deeq waxa meenu deeqani sayxa galu bixiyay masjid Hello! Just a little bit Hello, Hassim. Hello, Bayana, I guess. Hello, marbu qofadaad wada nooladeen oo shaqooyin fara badan aad soo wada marteen maxaad diida marka sixii sun inaad barata adiga taasoo miin wax kugu cusubaysan noqonin ha iloobin adiga aabbahada wiilkiisa mar uu baa sawir ka dhigto hantidiisina wax walba ku samayn karaa waxaa fiicnaanayd markii aan kaa tagay baswoorkaad inaad bedelato lacagtaada ku bedelayd markaas balse adiga lacagtaas waxbaa ku filan sababtoo ah duco badan ayuu ku soo xaraysay oo dadka masaakiinta ah ayuu siiyey aniga adigana ku badbaadiyey waana ku badbaadiyey duq isbedelay ilaan waddo kale kuma bannaane jaw jaw wiilkay shaqto qorba inuu aabihiisa bedelo waayelin ayuurantii aniga cidii ma bedeli karto aniga waan haanayaa sideeda wiilgeyna waan haanayaa ma fahmtay biyaat raad kabadi kaba aabee shaqadkiisa ay filanka ma keentay dhulna ma ka hayo beesana waa xayuubsatay unugreede anaga maxaan ka halin sadna u galay anuka muhiimadeen dhulka waa beesa meel hadaa dilin socelis makaa yeelayna kudhaa dhulka rabnaa naga aamusa ayuurantii warsaada waxa ay fiirsadeen baxdo inta shaqtiin keenay dadka waxna hagaagay malaha madani markaas asaga aad cabsay asaga uu ka sifeeyaysanaa ila saakal kana taagan tahay ya sugeysa an shaqo sugeya okay oh kabadi abaa mooto wadan taa socotana abaa
سيتاي وكو في عنا دي سيتاي نيو انا وكو في عنا ايو قبري مايو هاو ايدي قبري انا ايو حانس لها دكتور كاي اكو بدبادي لكن سمع المكد قبري ايو افكار ايو شكتي ايو شكتي بدبادي ايدها ايو شكتي بدبادي لينا عمكي زعدة منو لالهان isiga dirtiisa ifkay saarta hay oo aan santay wiilkayga walaa sheegayna budbaas gabadhiida hala kaag ma waan iskuulan hay dintas kan mutagan bugan war yadaade laakiin waxaan ka rabaa inaad qalbigaada aad ku hayso tusaar macna inaa xafida laga rabaa ya okay أنا قبل سيدو كري جاو قالي بوك وكرام كوزينة لقاني حتى أنا يا قي قفك بالآذك مركو هر اللي موضة نعو معناها معناها قدتك يا قل أيا كاوضة هلا ذيك مسان كوضة أدي ميقي لمي معنا أنا حتى حوضة أوكي I got my ring on, I got my ring on.
هذيك وين صنع باستر نعم اهو ياه الو ذا ايوه هلت يا منك ربعينه يكينا وعليك صنع شغالي قرتي يا دو شغي ساكالا دي ادو قادو شغي يعني شغل هذا كله ويتين يا ايسو كادر ايسو يا ايسو كادر ايسو هذا الحاح ما يشك كره عنك ما الوقت عن تريها بدا كلب كواي كاس كواي كواي كن كالي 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 يا باعني يا ايسو كادر جنمي كالي وريا ادو قادر ايسو تلا نوريا كالي هتان كده ادو قادر ايسو تلا بوز شكت تلك شو سهل معها لعقت هذه السنة ولا لعق أبو يرسين ودري درتي لعق فرب بدن وعينا السيسا ودي كل سه لا فرق من هذا كجرا دم وعينا أدرى سيانو غير منك أنا جربين ودنا مسج كان قف أم بكسو جواب دونا لكن وا سك أو داو ها وساس هوجا يباي أو أسوها بعد لا هلا يا أروح أنا أبا يخبط كان حن قال على حبيت شنو قبل القلب ما بدي أدور يعني باجي حبيت أنت كويس ماري يا ولد قال كين خبر يا كين ماي قرقو سيرك يا جوجا أني وسيرك يا عسونا فدي جسم فديا قرقو سيرك يا جوجا أني وسيرك يا عسونا فدي جسم فديا ها أو إلين وعليك نكرقا إيشك هذا سمش سيدكو قاتي إلين بوليس بانا سونا بوليس أتاي بوليس عرف درس اللي أمو سيفرطن قوة أشياء أشياء أذيك أداد خطرته أنا كا خطرسن أداد حريف اسكو مليسن أنا كا حريفسن حريف ما حسو ستا سغي على قور تا أبا يقول سميك أبين شواني كردها يا سحون قرأ وحنو قامنا إنو يزدلو سابت لو أمرنا وحيطها إيكو أبا قو قيس درتيس أبي ماشي أي أسكت رأي وان حسوستا أسكري ماشي أسكت رأي أبو وهو أبي وان كنت البرورتي ما لنتاس أنا وان عدلو دي محيري هو دي حرق ميسا النورين أبي أذنك أيادشين ما لنتاس قدم روحان كنكو غاري شيرانك ليرا هدو إن أنك أرغبته وأن ولبه قعنت إذا كنت له سيدان أنا أقول لي أنا أغار أنا أغار سنة أنا أقف كله أغار سنة مالكاس شوية تلك اللقاء سنة أنا أياك بالبادية ليرم لكن أنا أقول ما بالبادينين أصدق إن أنطنك لا يا إيه وحن ديدا يا عدو هيدا إن أقعنك لقود انتو ما ننتس أساق ويو آميني أو حبيقاتي إن أنا يقف أساق ويسودو زفي عنا يويدا غالي أكتيسة مطلبة تنسان أيام كنورا وحن أجوغي سي أنا هرمار أقارو وأمو هلو أود شيوا كسريسا مكاس أيام ربي سفي عنا وارسادو أنا هيروان قاري لكن وقتك أن ديري لها لما قاري
جانس أيان قاده وحن ألفين توغير يروتيه إنان أساقو أديك سودو وحن أديك سودو نم منا اللي يراهدو ننكاس أديك أياب إماده أو باب إنسي أنه وحن ربي من إنسي أديك أياب كون إستاهدي لكن أنيقا أسكري أيام ما يشعر مشو بالدرق وحن ربي شبائن أو باب إيو أسكري أسأي قرش صوت دقي أديك أيو أسكري كهات دقي شكرا لنا ماشي سأيه قد ما أطيه لكن أنا يساسك ما أعلم خارج ما أنت خارج وماشي قد عي مع السستان أنا يا صوت دقي كل قاس كنك خارجي لك أنا يا صوت دقي وحر الحاكة تاسو إذا إنه كل قدر صنته لكن نسيب درو فالقاس مفهود عي شيكا كلو كمع أياد عبي أنا هو كفر حي شيكا سنو حواي أديك إيشيبا مكي أدس كل بعدين فرصد وين أياد سيسين لبدينا به هو البقم أنا جاي أقول هنا إيه ما جانا إيه أنا جاي أقول بقى الدواء اسمه لكن أنا جاي دبدي قتي هو أقول بقى يكمل شيء ما كان أكله هيجا إن العقبات هرت عن كرتها أيام وحنا قام كجاري إن أجد كي خلي حيو لكن نسيبه وأثبت لكن أنا جاي قدم أنا إسا مرتو أنا جاي ما كنت لاي يا كنت لاي متغان أبوغا نيكا أكدي غطا كتلا شيبا نفتر كيسا قاعد تسكو واسطورا أرتا ديكا وارد السنطا لكن أخلي قد إبر كتا وحير لغاية دي أماي أديكا أبوي وحبك ما قادي كرتيد معا أنيقنا إسكب الدا إذا قيسو نيكا أبوغا كتل ماميس دب أيان تحيينا كشيدا نيكا شيبانا هلا يكون قلدناي لبويل أيو سكري لبويل سكري مد وحوربا شيبا إنه تلو منه وحوربا إنه بتباديو فلان عرقنا لبدا سويل قفكو آمنا يا شيبا يقفكو وركي سمق لايو أساقا يا كتيرا يو أهي ما تفكني سيادي كاو أيو كاسينا يا ماني وان كتوسا إنه كعنتي سكو واسطر سيدا أبا هود انتظر ماني عنا وراديكا وريونيسا اديكو برو ادو توغا اي واخا كي قادو واي ابي مخو كي قادي كرا ماركا واد بوتسي سماه انيغا ركا لو بوتيه ركا سو واحد اوغاتا انيغا اني سن انو دغالمن ايغا اوردا واحد اوغاتا اديغا ان اتو هادو شي سيد غبدو كاري بلسي انيغا هادو غبد كوم جيرو نير ركا تي اتاي اني اديغا وانه وي انكا هذا القبلة دي قداف هدي بركة بها مكين بناك أبي أمرك لي السيد نيك شكت لي رادو كسود داري أنا قا إيه البيس الجرجرينو إيه السينين أدي ما حاصل من كرتا أبي يلير آيات هاي مال إسكفا ديسو إسكي جو هاي سوال يا وانا سنة لهذا انت عنو بديدو وحبراي انا ويلكي وحبرو يا شبتي هيدا واحد ما قد عاي ما بوليس على قرايع يا انا ما اذا واحد قبنيس نسرق انا نفتك يا واحد قبطه انا قاعد بسوف جراي الو ابو واحد قبالي وشو قلت شفتي انا ولاك سحير هذا ماكو كبري واحد قبطه Parol, pasok guri gersi. Oh yo, rajin ke kusok dak sen no. Baya hai se. Kusok dak sen we. Oria susak. Oh. Nei musora. Bolsa no. Hoy seta. Abigan kula da so ba sora. Bolsa no gata marka ana I mane nei hit soma. Oria hadu ki digi susak. Makan. Sosa. Wa walalka ma hada ma hawadaysa. Walalka ka yirmo. Oh yo. Please. Sosa. Coach. Firi, wali qalbigayga ayaa wax yar oo naxariis ah oo kugu tambaydaa ma ahane
aniga qofka qalad iga gale macfi sidaas darteed ayaad u nooshahay maahane mar horean ku dili lahaa sidaan ani ma jecli qofkii tiisoo dhammaato ayaa dhintay nikinanaa waxaan rabaa arrin yar inaan ku weydiiyo saytaan iga jawaab marka waa ku baryaa wax aad ii sheegi kartid malaa wax walba ani waan aqaanaa soo socod iga madaxdayga dhaaf dalinta ahayad dal sheekada walaalkaa ma kaa keentay samsoo xire halkan inaan keeno walaalkii dantiisaa ku jirto aniga danteedana way ku jirtaa oo ammaan ayuu ku helayaa sidee amus adiga ayaan kuu dira inaad ninka soo xirto see ku dhahay ninkaas inuu soo xiro macquul maaha warqadan kusoo xirilay allaba heystee ninkaas siduu kusoo xiro amus maskax ina istimaashee waxbaa qaldan arrinta ma toosna adiga haddaad soo xirilahay ninkaas ani waan dili karay laakiin ninkaas hadduu soo xiro seen ku dilaa sidaas darteed ayaan walaalkii abnigii shaalka nagu dhigay ana maxay igu sheegi weyse lakaan maxaan kuu sheegaa seen kugu sheegaase maxaa saqaba kartaa aniga walaalkii abnigiisa inaan sugo ayaan rabaa asxaan sameeya wuxuu cunaa la siiyo cidnayaysan ogaaninayaa meeshan inuu joogay iyonaysa joogin haa hala taxadiro war cid aan wax ka maqlaa male wiilkayga inuu gurigay ku soo noqda ayaan doonayaa ubaa dadaalaa waryo eeyahow walaalkay taqalsatid aad rabtaa miya ama inaan gacmaan ka saarta aan ku fiirsado adiga howl waa samaysay laakiin hawsha ani aan qabanaayo abbaa waa yaabe balwan waa inaad yeertid hawsha aan qabta aniga waxday wiilka raadiskiis xabad iyo tali maaye ugu horeyn waa inaan shiro iyo shakti qoorta gelshaa si camal ma wareegtay maxaa ku taari dhigana maxaa waa dale maxaa dhacay yaa sidaan kuu galay mudane jagtan da u timi lahay waxba ma arki laheen niman taageersanoo boolis ah ayaa sidaan ii tumay shalay magaalada dhan shiibaha shiiba ayaa ka yeeri jirtay laakiin hadeertadaan shakti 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 ayaa meel kasta yeeraysa dadka dhanna asaga ay raacsan yihiin awan maxaa sugaysay soo dile soolaan waa soo dilina soolaana soolaan waryaa shakti dabaalyahow ma aabbahaad dilaysaa weli ciidanaad usoo diraysaa dabaalnimadaada seerata adiga caadimadii dabaalyahow caasimaad noqotay caasinimadoo laga fiican yahay iska dhaaf waa aabbaha soo kuuma sheegin aniga adigii aabbaha inaan isu kiin diraayo hadda is arka aabbaha rufiyaan isgaadgaada jira mugtahay lagu soo dabracaayo aloba ay fijey hoy fijey fijey war habixin kaali eyga eegu dhaal meel kasta waa karaadii walaalkiis halkoo ku qoriyo waa garal ah halo shati walaalka madaxa si dhow waana baxsaday ma anfici karto say ku dhacday arrintaan isheeg raashiin adaba inaan sii albaabkaas iuu kan baday mobeelkayga sota mobeelkayga wacee la hadal bal noloshiisa khatar ee ku jirtaa halo halo walaal waa ku baryaa ibadbaadi shakti wuxuu rabaa inuu dilo waa ka soo fakaday hadda naftayda halisi ku jirtaay waa ku baryaa ibadbaadi waa idaba joogaa anaa ku badbaadinaya intay joogtaa wadada ammaan agteed adiga meeshii usug anaa ku imaanaya okay okay waay
doga walaalka atoor ka soo hortay xariifka u soo hortay laakiin xariif laakiin malaka mulkiisa lugiisa ku soo doontay hadda badbaadin kartay ka badbaadi abaa calacalno badbaadi walaalkay ii badbaadiya dhano maya ma samayn kartid wala taleefonka qabo yaqiin taleefonka qabo taleefonka qabo ku bilaa Oh, shit. Sit down.
sheegtay jawaabteeda waad xusuusanaa waad xusuusnaada kor waxaan ku dhahay aabbahaada ayaa gacantaada kugu dilaaya wadaa taasna hadda wacel sheegayso waxaan ogaaday markii aad ugu tiri dilaya ayaa wuxuu dilayaa wiilkaaga anigaana arkayay markaasaan ogaaday inaad been sheegaysood nahaab aad tahay shagti almiina adig markaad dilaysay ayuu kaa sidaad baadiyey sidaa darteed asigaad doonaysa inaad dembiga aad horta u saarto oo annaga dhexdayna aad ka faa'iidaysato waxaad rabtaa awoodda uu leeyahay aniga madaxdeegeyga inaad ka faa'iidaysato laakiin kan waa wiilkayga dhabtaa nagama dhex faa'iidaysan kartid waraad qaadidna ma hayno kan waa wiilkayga waa dhiiggayga waa dhacaankayga waa xooggayga ahay waa dheesheeda aniga waxaan rabay labadiina halaal inaa idiin jiro laakiin way fududaaseen labadiina intaa idinku jiraaba miiqa fakanaysaan abbaa ahay sagti ninka iga boobsi aabu waxaan barnaa wejigiisa dhabtaa markaan ogaada inaan dilo balse adiga oo keliya ayaan amarkaa sugaaya hadda noloshaana ana maantoo kalean sugaya ka waranhe gaala kali Oh!
dhaqso ilaa iyo hadda aniga iskama dayn dadka in aan ciqaab qaad iga gala laakiin aniga khalad igama gelina waxaad khalad ka gasay wiilkaysad dhaqso bas ciqaab aad iga isku dhamee tali sorbiqan kugu salaam sorbiqankaaga qadan tali adoon kusoo doonino ana kusoo doonaa abi marta inay xitwaraa ord shaqlaanam kusoo shaqeeyo duqyoonka may sagti ana u yeeray askarigan maxaa yeelay anii dambi badan ayaan galay in la xiri ana doonayay ana askariga markuu yeeray marka waxaan rabaa maadaama adiga aad askari tahay wiilkayga sheekaysanayn wiilkay adiga dharka soo gasho gacantaada adigu xiri waa amar ana raalli ah in derajadaada iyo sumcadaada sharaftaada ee kor noqoto anaa doonaya anigana dembiga meeshaas oo iga haro sheekaa noqod aabu yaqeesiba wardhaaf